gudoomiye ku xigeenka gudiga qandaraasyada qanka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Axiis Maxamed Haashi Cagweyne ayaa munaasabad harimo sharafeed oo waxa uu sameeyay qurba joogta ka soo jeeda degmada Salaxle iyo gobolka Maroodi Jeexe ku sugan dalka xafladda harimo sharafeedan ayaa waxa daaranayd adkeynta nabadgelyada iyo wada jirka bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii qurba joogtu doorkooda ay uga qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada iyo wada jirka bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gudiga qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Axiis Maxamed Haashi Cagweyne waxaanu sheegay in Soomaaliland halka ay maraysay ku soo gaadhay nabad loona baahan yahay in si wada jir ah looga shaqeeyo adkeynta nabadgelyada sidoo kale gudoomiye ku xigeenka gudiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Cabdi Axiis Maxamed Haashi Cagweyne ayaa hoosta ka xariiqay in wixii tabasho ah loo baahan yahay in lagu dhameeyo miiska dushiisa gudoomiye ku xigeenka gudiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo ka duulaya sida loogu baahan yahay in bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ay u ilaaliso nabadgelyada muddada 23 sano ah ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay harsanayeen ayaa waxa uu ah guud ahaan bay isku yeeray qurba joogka ka soo jeeda degmada Salaxle ee ku nool dalka iyo sidii ay dhinacooda iyaguna doorkooda ka qayb qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada sidoo kale gudoomiye ku xigeenka gudiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa ka hadlay in xilligan loo baahan yahay gudaha dibadba in gacmaha la isqabsado lagana shaqeeyo nabadgelyada dhammaan qurba jooga jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka yimi wadamada Ingiriiska iyo Yurubta kalaba Canada, America, Australia, New Zealand ee la rag iyo dumar ba aad iyo aad baan idiin salaamayaa salaanta ka bacdi maanta macsuumaddaydani waxay daaranaydoon inaan idigu soo dhaweeyo waddankiinii inaan idigu sii sabootiyo waddankiinii runtii ganacsatada iyo maalgashadayaasha iyo waddankan dadkii markii 91-kii uu burburay kor u soo qaaday waxa ka koowa dhammaan qurba joogta oo aanan maanta inta halkan fadhida magaciidiina aanan hebel iyo hebel oranayn rag iyo dumarba qof kasta magaciisa iyo maamuuskiisa aan ku salaamay waxay daba socotaa uun qaada sharaftani runtii sannad kaste intii 7 sano ee u dambeeyay aan xasuusto sannad walba markaa timaadaan qurba jooga soo dhaweyn baan u sameeyaa tii uun baanay daba socotaa waxay ku beegantay uun maanta arrimahan yar jira ee xasaasiga arrimahan ilaahay waxaan ka baryaynaa inay naga degaan Soomaaliland waxa halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul nabad bay halkaa ku soo gaadhay iskacanqabsi bay ku soo gaadhay cid kastoo wax tabanaysana miiska dushiisa lagu wada hadlo runtii miiska dushiisa annaga xukuumaddii runtii waa arkayseen hadalkii wanaagsanaa madaxweynaha sidoo kale waxaan la qabaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland tacsidii ay u dirtay ciidankii qaranka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ahaa kuna dhintay waxa la ilaahay eelkoodii samiriye maanay naga siiyay dhammaantii runtii waxaan leenahay sheydaanka aan iska naarno waddanku yuu naga dumin madaxweynayaasha kursiga kursi baa la kala riixdaa maalin ba nin baa yimaada shalay toole waxaa kursiga ku fadhiyay siyaax masiiraa iyo mujaahid ku weynaa daraad mudane daahir yaala kaahin waxaa ka sii horreeyay maxamed xaaji ibraahim geel lahaa u naxariisto iyo mujaahid cabdiraxmaan axmed cali isna ilaahay u naxariisto waa madaxweynihii shanaad madaxweynaha fadhiyaa kii lixaadna uu imanayaa ama isagaa mar labaad dib loogu celin doonaa waxaa leenahay Soomaaliland runtii yaanay naga burburin waa waddankeennii maanta waxaanu ku dhexnaalaa meel aad u khatara sasatifa waa ka warhaysaan geeska afrika ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadeeno adkeeyo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qurba jooga loo sameeyey xafladani waxaanay ka hadleen sida loogu baahan yahay in gudaha dibadba looga wada shaqeeyo nabadda iyo wadajirka bulshada iyaguna dhinacooda ay diyaar u yihiin ilaalinta nabadgelyada anigoo ka wakiila qurba joogta waxa aan jecelahay inaan ka hadlo nabadgelyada qurba joogtuna ay tahay kuwa waddankooda wax ka qabsaday waxna ku dhistay waxna ku haysta halkanaan maanta joognana aanaan maanta nabad mooyaane aanaan dhibaato doonayn kuwa mucaaridka iyo kuwa muxaafidkaba intaba waxaan leenahay nabadgelyadu waa qaali maanta maalinaynu ka wanaagsanayna ma jirto dadkuna inuu ilaahay ka baqo xagga ilaahayna loo dhaqaaqo waxa aynu ka shaqaynaynaana ay maanta tahay nabadgelyada annaguna aanu diyaar u nahay in nabadgelyada laga shaqeeyo in ilaahay laga cabsado in xagga ilaahay loo noqdo adduunyadan aynu joognaa waa tambareeri waxaa loo baahan yahay inaynu xagga ilaahay iyo xagga ummaddaba u dhaqaaqno waxa wanaagsanna ka shaqayno waxaa maanta soconayana aynaa shaqo kulahayn kuwa ku jira iyo kuwa joogana aan jeclay in ilaahay ku soo dabaalo khayr
يوناك يا شرف يا عيسى يا كرامة بيد من الله الكريم ما أنت مالين كونك سنة لما شرتو إلهي روح نكبر يا إنا ما أنت مردين موي ما أن كانوا يستيدين حتى أنا قرض قربان نهينا وح أنا كشقين أنا ما أنت وأنا بتقليو وناك يو حصلوني إلهي روح نكبر يا إلهي نوفض ديو وح الصعدنا ما أنت أنا لودك تاجن نم هذا عينه هاي سنة يو خير كعينه كشرنو ين بتقلي هذا عينه هاي سنة ما أنت وحلا مدي مشرو ما أنت لما عن قريب معها ما أنا حبذتنا معها تذكر هذه أي وحدون يعني دين بطبي كنت هنا أنا مهاد عليني يا عبد الحسيس محمد حاشي وقددا هي مرتقات كان شرفت له إنه السمية هذين ما أنت قرب تشوقي دجان كان نهاي عبد العزيز سبحان الله نواد محسن تهاي إلهي هكاس وابي مركز الأبد لو حنوم هذا علينا يا لينك ينوع جاستيمي هوشة ينوع جلي هذا الحرسي وقد هذا ونعكسنا معاني نو سمي سكان أول ما هذا علينا يا labada nin ee igu horeeyay labaduba waxa ay mareen oo ay ka hadleen nabadgelyada meelahan in nabadgelyo joogin nolol ima taalo nabadgelyaduna waxa miftaax u tahay horumarka nabadu qiimahay leedahay qof walbana uu garanayo bismillaahir rahmaanir rahiim marti sharafta sharafta leeyahay halkan isugu timid baan u salaamaya عبد العزيز عقوين أنا أذبان السلام يا ومرتقات كنوا سمي نين شرف له عبد العزيز صاحبنا ونهين أبايا بينا صاحبه هاي نلا يرانتي وانقرنا يا دتك قربتشوك قال كسوق منا يجنا أذبان السلام يا كل سيد عبد العزيز شيء السنة دول با قربتشوك تا وحويان وعسوما وسود ويا أنا قول أمرك إنجليز كي ما دوا نسود وينا كل عبد العزيز ويا مرك هربا ضل فقيرة ودتك يسون أسكت دباتي سين دباتك لو ما بهنا een marka halkan baaqi odayaashu ka jeediyeen baan ku daraya oo aha in khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliland ka taagan xal loo helo had weyn u naqayaan gudoomiye Cabdi Axiis oo halkan macsuumad sharaf leh ugu wada sameeyay aad buu mahadtay gudoomiyuhu mahadda kadib dhowr qof bay ugu horeeyay halkan ka hadlay anuu waxaan ku tilmaamayaa laba kelmadood hadiyad idmo labada kelmadood aan ku taray waxa weeyaan anigu waxaan ahay nin qurbajoog oo muddo qurba ku maqnaa halkan ku soo noqday businessman baan noqday beeshi baan soo galay dee waxaan islaana wadankaagu waa nabadgelyo ku noqon doonta muhiim imma kamal kaanimi yani islaa wad soo daasho wad soo shaqaysay dalka ku naso waxaan ugu imi halkan oo la isku haysto oo dib badal ka taagantay سياسة البلاد بقول سوق بتعدون كم ألف وربع لكن وحان حل أهين قول إن ما أنت انتلقاته يدلك اللي لقي بربوي وذلك إنه تأكل تبع إن صدق كسر لا يقول صدق عني إن نقول قاتو لا ما أنت هذا كوبا كسر بلا بيا ترى أمر سبحان الله وحان ليه ومد ميش دقنا سوال الآن وح بدن بين عمرنا لبعتوين هلين وصارقنا تقال وين سؤالك ناي اسمين كتير لا إما كس لبعتن كيس أنا ودم بيبا ميت دولة ديت يمد قلب شوك يمد قلب شوك بقى ود ما هذا إني وين بستناي أما كين وحبين لك قبرناي دولة دي إنه أنت تأكد وش غيني سي ما أنت مين الدولين وحكي استول إسكو قب تبا إن قول لقاته ودقال الأبابلو أنا مرنا بما فلين تتكب الآدم جينا تو حبيه ورملك قاله إن مناسبة إن شرفت بدن أن سلامه تذكر نقول عسمي هلكن خير بدن الله سيو طلبات وحلا إذا هذا النبت قليده أريمه إما كوتك هنا كشرة نبت قليد وقالي ناس لنو نبت قليه أياله أيدا أن خري يا أيها الذين آمنوا كوا إلهي رسولك سبر رميه هذا رميه إلهي كعبصدا تقوى التقوى هنا ها هنا قلبك كجرت قلبك هنا الله كعبسي قليل
mid kasto idin ka mid ina ha eego naf kasto idin ka mid ha eegto halka ay wax u diranayso wal tandu nafsu ma qaddamat li ghad barito waxaad u diyaar garaysanayso intaad nolosha nooshahay iyo kaba sii badan inta aad aakhira doonaysid inaad sii dhigatid hadda balan garee